bismillaahi raxmaan raxiim habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caawa ee televishinka h b n barnaamijka caawa gebi ahaamba waxaynu ku soo qaadanaynaa iiraan oo ku dhawaaqday inay haysato tikhnolojiyad ay ku soo saari karto gantaalada kruiskaa gaar ahaan nooca loo yaqaano subarsoniga arrintan waxaa la sheegay in ay welwel ku abuurtay maraykanka iyo israa-eil iyadoo maraykanka qudiisa gantaalkan haatan gacanta uo ku hayo a laisweydiinaa sida iiraan ay u suurta gashay farsamadan inay ku guuleysatay samaynta amainayku haminayso gantaalkan casriga todobaadyadai ugudambeye iiraan waxay kordhinaysa awoodeeda xaga militariga waanadhowr jeer soo saartay dhowr gantaal oo kala duangaa ahan nooca hybersoniga oo guuxooda ka dheerailyongoor hadaba maxay ka macno tahay in iraan ay ku dhawaado inahaysato tiknolojiyad a kusoo saari karto gantaalkan nuuca loo yaqaano subarsooniga maxay uga dhigan tahay xiisadda iminka ka aloosan bariga dhexe iyo weliba waddamada ee carabta oo ayago cadaawad israa'iil iyo iraan labadaba u haya soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkada xawaalada ee safari rimid oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka u k si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeega safari rimit wwwmaxamed maxamud cadioo barnaamijkasiusoo duway ayaa qada ku jira maxamed warkan oo wardhii la xambaarsan marka loo eego dhanka maraykanka iyo israa'eil kumana farxi doonaan arrinkan laakiin iiraan awood ayay la soo baxday warkan ay ku dhawaaqday baladda inoo faahfaahe warbaahinteeda ayaa waxay sheegaysaa gantaal guuxa ka dheereeya oo nooca loo yaqaano kuruiska in ay tijaabo ku jiraan taasna waxa ay baal cusub u furaysaa barnaamijka difaaca ee waddanka iran iyadoo ay aad u dhib badan tahay in laga hortago gantaalka kuruiska ah ee codka ka dheereeya iiraan waxaa kale oo hay-adda warbaahinteedu ay sheegaysaa in gantaalkan tijaabooyin kala duwan uu marayo wuxuuna derdar gelin doonaa baal leeyahay inay iraan si deg dega ugu jawaabto haddii colaad military ay soo wajahdo islamarkaana rtaga in uu heli waayo si uu gantaalkan isaga difaaco gantaalada subarsooniga ayaa waxa ay yihiin kuwo awoodooda riditaanka really iyo xawliga uu ku duulayo codka ka sareeya uu khatar yahay islamarkaasna ay dhib badan tahay in nidaamka difaaca cirka uu ogaan karo ama uu soo ridi karo iraan ayaa hore ugu andicootay in ay mar horeba soo saartay gantaal maxalli ah oo bolistic ah oo nooca codka ka dheereya gantaalkaas waxa uu ku safri karaa baa la yidi shan goor mid codka ka dheereeya waxaana loogu magac daray fatax waxaana lagu soo bandhigay munaasabad uu ka qayb galay madaxweynaha ibrahim raisi iyo madaxda kale ee ilaalada jamhuuriyadda islaamka waddanka iran dowladda maraykanka ayaa ayadan waxay dardar gelinaysaa in ay soo saarto gantaalo codkooda ka dheereeya hase ahaatee iran ayaa hadda waxay leedahay baan leeyahay keyt farabadan oo xaga gantaalada ah waxaana leeyahay waa waddanka ugu gantaalada badan bariga dhexe y an dul istaagna marka maxamedow waana arki doonaa maraykanka iyo israeil dareenka arrntan laga yaaba in ay ka muujiyan iniran dawaan sidaa sheegtay waaida tijaabaysa gantaalkan fatax nuuca hybersoniga marka muxuu kaga duwan yahay kan supersoniga iyo hypersoniga maxay kukala duwan yihiin hybersoniga dhowr goor ayuu coda ka deeraya shan goor meelaha qaarkood markimarnk mark y ruushka yiyo shinaha timaado toban goor ayaalaga hadlaya inuu cod ka dheerayo waa gantaalada ugu casrisan uguna dheereya marki la ridayo waxa ay ka baxaan atmosferc kadib ayay hadana hawada kusoo noqdaan sitada lasuga difaac adag tahay fogaanta waxa uu ku jaraya mudo aad u kooban waxa lagu tilmaamaa inuu yahay gantaalka ugu khatarsan caalamka jira marka ay timaado supersoniga kawa ka hooseya xawarihiisa lakiin wuu ka weynan karaa wuuna ka cuslaan karaa waana kanshabfenaan karaa dwa kutimaairaniaarmarn warbintawa ku jirta inuu haatadiyaariao inuusamto iranmaa bilamara maraykanka oo intaas oo sano quwada aduunka aa dhaaalaa badan militariga ugu badan aduunka farsamada casriga leh sideeba ugu suurtageli weyday inuusan haysan gantaaladan hada ruushka yo ay ku hubesan yihiin shiinaha ee guuxooda ka dheereya

dantaalkani rididiisa iyo xawliga u ku socda aawadoed dhaqsa ayuu kullaanaya markuu kullaadana uu isqarxinaya tekhnolojiyada iyo injinkii qaadi lahaa ayaaay hadeertaan maraykanku haleen la'yay lakin ruushka muddo dheer ayuu isticmaalayay iran iyo shiinahana waxaa la tuunsan yahay inuu ruushka gacan ka siinayay hindiya ayaa ku jirta dadka cilmi baristan samaynaya laakiin maraykanka iyo reer galbeedka ayagoo muddo dheer baarayay xawliga ay dalalka qaar sheeganayaan sida iraan ruushka shiinaha maraykanku marnaba ma gaarin mida kale dantaaladan guuxa dhowrka goor ka dheeraya waxa weeye muddo shan iyo toban daqiiqadood ka yar shan iyo toban daqiiqo ka yar ayay adduunka dhinaciisa kale meeshay rabaan ku gaari karaan marka waa gantaallo aad iyo aad khatar u ah weyiwy iraan intaasoo sanay ku jirtay cunuqabataynta maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ma la oran karaa haatan isu soo dhowaanshaha ruushka isku soo dhawaadeen ayaa ka saacidaya farsamadan mise si iskeeda ayey waxaan u samaynaysaa maxamedr afartan iyo afartii sana lasoo dhaafay waxa ay ku dadaaleysay inay xaga aqoonta xisaabaadka iyosyniska horumar weyn ka samayso si wadankeeda uu hormaro kana madax banaanaato cid walba una qabatayn in laga iibiyo waxyaabaha daruuriga u ah howlaheeda horumarka daawooyinka daruuriga u ah cudurada qaar iran waxay kamid tahay wadamada dhowrka ah eeaqoonta <I> sinska horumarka weyn ka sameyey marka ay gantaalada timaado aqoontan waxay soo hoos galeysaa physicska cabiraadaha qaarkood nino nino waxaladaaa laga hadlaya oo centimetr ka yar cabir aad u yar ah daqiiq ah hore ayaa daawadayaasha hbn ugu sheegnay shinaha ruushka hindia iiraan turkiga sanad walba waxay soo saaraan injineero aad u fara badan oo aqoon kala duwan ku takhasusa tirada injineerada jaamacadaha ka soo baxa iyo in aad waxyaaba cusub daah furto iyo tijaabooyin fara badan samaysato wa isku xiran yihiin maraykanka boqolkiiba toddoba ayuu soo saaraa injineero xisaabaadka waddamada reer galbeedka oo dan dibo dhacweyn ayaa ku yimid iskuuladooda xisaabdka iskulada ugu liita caalamka ayaykamid yihiin o xataa singabore ayaa ka horeysa marka aqoonta qof ay gaar utahay ma jirto inkasta oo khabiiada reer galbeedka ay leeyihiin iran waa ka badineysaa awooddeeda milatariga lakin waxaa la aqoonsan yahay in iraan ay gantaalo farabadan haysato

لما لنقر تنقل او ايادنا ان هوست لا خريقه إيه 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 او بان واوي مريكن كا مركي او كوسو فشل مي دغال كي لباتن سعودي ودنكا افغانستان تلال بدن ايا حسكا كسوبخ افغانستان او انا حب صارين او عيدا كيدو او انا عيدن وخان كو يرادا اي اد او حبيسن حديي لباتن سنو اسكا كعابيين او قصبتي دولتي دي مريكن كي رجال أو أي جرب تاجناين أي عرفتي أي جنا أدقت هاي صور كي كسب حي قندهار أي جو عرري يا دتك دوا عرري يا إلى أي حد درت أنا ولا ليا بيني وحكي كده بيس حنكي يقبكي مريكن كلاو عوينا يا جاري حد أنا marka ay timaado adduunyadana casrigaa waad aragtay sacuudiga heshiisyada xataa lagu dhicin in lacagtooda la shaaciyo ku baxaysa ee sacuudiga ula gelaya inta bilyan uu yahla ma yaqaan heshiiska warshadihii laftirkooda darwooyinka soo saaraya bakhtaar tbt ayaa sacudiga laga dhisaya waxaa hadda marka socota tartankii hubka ayaa dib u bilaabanaya

lama sí. um, dhacsana wadamada reer galbeedka hor mar a taano wadanka iran ku tilaabsanayo marka ay timaado samaynta gantaalada iyo marka ay timaado in ay isku tiirsan tahay xaga hubka waxaa sidoo kale lala dhacsanayn in wadanka turkiga asiga elifterkiisa uu kusoo biriyo wadamada hubka diibgeeya waa yadana aa indhaha laga qabsanayn wadamadii samaynta lahaa sida faransiiskaoo kale e xiriirkii ula lahaa waddamadii uu gumaysan jiray waxaad mooddaa in lagu kacayo oo ayaga dhan ay naxuusayaan mtromemtd halkii aad degaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiro mrtrome mt anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoyg ka carbuuno hhoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imara ur homs lmtd halkudhigga imarad luctury homis limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo xafiisku waxa ku yaalaa lenana rud hillingam nairobi kinya kala xidiir telefoonada shashada kaaga muuqda aan eegna marka waxay uga dhigan tahay dhanka qatarta israa'iil iyo maraykanka waxaan ognahay xiisad inay imika ka taagan tahay gacankan iiraan ay u taqaana bershiya ama gacanka carabta gaar ahaan marinka ama suuriyada yar ee humus sidoo kalen israel in mudo ah waanu arkaynay in xiisada israal o iranuda ahad mid aad aau culus oo isralna ku hanjabaysa i weerar doonwaka tirtiri doonaa qariirada aduunka mara in gantaalka caynkana iran ku dhawaaqda ina samaysato isral iyo maraykana maay uga macno tahaymaamed iran iyo israel ha noo joogto marka hore maraykanka gantaaladan ay iran samaysanaysay waxaa dhacay markii la dilay genaral suleymani sanadkii labada kun io labaatanka oo magaalada baqhdad lagu dilay dhowr maalmood kadib iran waxa ay duqeysay saldhigyadii militari laba saldhigoo milatary uo maraykanku ku lahaa waddanka ciraaq ilaa iyo haddeer taan wixii meeshaas ka dhacay iraan iyo maraykanka midnama sheegin laakiin wixii markaas ka dambeeyey waxa ay maraykanka dhankiisa arkeen iiraan gantaaladeeda inaynan sahlanayn waxay asiibeen xeryihii milatariga dadkii ay dhibaatadu gaartay qaar ka mida oo la geeyey waddamo yurub ka mid a ayaa waxaa la sheegay xataa inuu cudurka dhimirka ku dhacay sas awgii hadda gantaaladan ay iraan haysato iyo kuwan khatarta ay hada ay samaynayso kulligood waxay gaari karaan dhamaan saldhigyada military eegacanka carabta uu maraykan ku leeyahay waxay sidoo kale gaari karaan isra-el waxa ayadana xusid mudan gantaalkii fatax ahaa inuu khayra dhaan fara badan meel kasta ka keenay laakiin iraniyiinta siday u muuqdaan waxaan ay samaynayaan waxa ay ku soo bandhigaan marka ay qabanayaan dabaaldega ciidamadooda waxaana la ogsoon yahay oo iyadana aan qarsoonayn iraan muddo dheer inay ka shaqayneysay inay dhulka hoostiisa ku xasaysato waxeeda iyada oo gantaaladan lagu duleeliyo e, godadka shubka ah e, wax badan aragtay sida uu maraykanku u burburin yaqaan waxaa la sheegaa caddayn looma hayo in iraan ay ka qodatay saldhigyadeeda milatariga ay hubka lagu kaydiyo buuraha hoostooda iraan gobollo waxaa jira buura ley ah waxaa intaa dheer xirfadda iyo aqoonta iraan in ay kordheyso waa la isku raacsan yahay marka ay timaado diyaaraddan shahiid la yihaahdo ee dagaalka e ukraine gacanta xoogga leh siisay ruushka iyadoo reer galbeedku ay ku eedeynayaan ina siisay diyaarado iyo gantacalo iran waxay si rasmia u sheegtay in diyaaradahaas dagaalka ka hor in ay siisay wadanka e ruushka laakiin wa ad arkaysaa in qaabkii militariga uu ahaan jiray ay isbeddelayso hadda ka hor daawadayaasha hbm baan u sheegnay guddiga maraykanka senatkasa u qaabilsan arimaha militariga inay khabiiro u yeereen oo horumarka laga gaaray xagga aqoonta militariga hubka militariga inuu isbeddel weyn ku socdo oo maraykanka dhankiisa hubabkiisa inta badan

فشيء كي أي إيران لقى شيء ودنك سعودي ربيع أنت أن أكسون هاي ولي إيران وحرمان إذا لكن مريك إنك ده أما الإمارات نقطة أما السعودية نقطة بحد مدائن أي صاحب عصب كسبانيا إمارات كتلبتي إن أي جوجيان ملتري أي حكومة الشينة هكا لساني ودن كأتسوطاق إمارات العربية مدو مركي لجوجي يولد إمارات كو حكونا واغضي إنه يكب حدي حرفيسي حقا بدا إذا ما دا بدا أوب أو إن شينة هو لستو سلديكي سي ملتري عيدن كبدا وحا إيادان حسيد مدن إن سعودية وقنتها له يحب كلك جدا يو ودنك شيء waxaad xustay xuutiyiinta iyo yeman iyo xizbullah labadaasi urur iyo xamaas iyo islaamiga jihaad waxa kaalmeeya oo la shaqeeya waa iran weeye iraan iyo saaxiibbadeed dagaalka laguma yareysan karo marka ay timaaddo geysinimo marka ay timaaddo xirfad iyo marka ay timaaddo inay ka go'an tahay inay qadiyaddooda ku taagnaadaan waxa ku haray maraykanka iyo saaxiibadiis hadda xaaladda socota waxaweye saaxiibaa lakala shukaansanaya sacuudiga dhowr goor ayuu maraykanka u sheegay haddii qalab milatary uu rabo inuu ka gado waddanka sacuudiga waa inay u dhigmaan qalabka milatary ay nato haysato macnaheedu waxaey qarabkii hore o laga gadi jiray o dan ayay saluugsan yihiin tan kale oo ayadana soo baxaysa waxay tahay dagaalka ukrain io agabka militarie la siiyey iyoreer galbeedka qalabkooda militar ay ku faanayeen dagaalka roogaalcelinta ah ee ukrain ay mudada dheer ku taamaysay waaad aragta sidii agabkii loo burburiyey marka waxaweye wax qarsoon aduunkan ma jiraan saaxada dagaalka waxaa hadda ku soo baxay oo ascaartooda ay kaaliyooda oo saf loogu jiraa baktar ama tvt

baraha bulshada ay ku jiraan qofkii daawadayaashena kamida ayaa degeysan kara khudbooyinka u bahan in la degeysto waxaa kamida madaxweyne museveni waxaa kamida afuwarki waxaa kamida ninkan dalinyarada ah ee taliyaha u a wadankan hada inilaabka uu ka dacay layiraahd burkina faso waxa weye qof walba banaanka wuxuu la taagan yahay wixii hore waa ka daregnay wax cusub ayaan rabnaa haddana waxaa muuqata bootadii iyo qabqabtii i la iskala gudbay dagaalkii suudan ilaa ay haddeertaan waa shaqayn la'dahay hindusiyaashii maraykankuuu dabada ka riixayey iyo sacuudiga waad ogeyd ruushka inuu yihi maraykanka inuuna faraha isku gashan earimaha suudan maraykanku waad ogeyd meel kastoo ay wax ka dhacaan isagaa taagnaan jiray hadda waxaa muuqata in xaaladii ay isbeddelayso dhaqaale ha noqoto ganacsi ha noqoto suuq ha noqoto waxaana laisku raacsan yahay in isbeddelkan soo socda wax ka qabashadiisa ay yar tahay marka ay timaaddo dhanka reer galbeedka

hayaay hayay hayay, hayay. waa imarad luctury homes limited halkii aad degaysiiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiro imarad luctury homis limted anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoy ka carbuuno imarad luctury homes limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imara luctury homs limited halku dhigga imara luctury homes limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada nairobi gaar ahaanna xaafadda baklands سيتي باك درايف اسمها كواد وحولي هاي أدي كستا سيدا قوبيه عبادة مسجد قادة دواب وقلو القف تيم أما قوبها تردسك أو رغي يدوم روك اسمه وحا كلاو ولي يا كورنتو وقارا باركن كاقواردة أو إلكترونيكا كامروين كأمانكا أي سي سي تيفي قولالك اسم ياشو وحيكا كوبيه هين لبقول إيا فردي سيدا قول إيا فردي أفر قول إيا فردي أما شن قول إيا فردي قولي كستان وحا ولي هاي قولك شقالها قوليها وحانا دي سياه شركة تركيا اسمه وحا ولي هاي مدارس قوبها الدباشة ورقي يدوم روك على صو سوبرماركت سوبر ماركت فرماسي قوبها عروت كل عياران أمبلاس أما نختار حال ذه دق دقه دج هب كل وهب سهلا وحنا هذا صعد برنامج كا سجاشن كمال موت صدنا كبيشة سبتمبر إيه لما قعب حي هويجو ومهيمة هانتي كاسيو واح قيمة دميس كلا بر آد دون تكوي سنة يسو صدو كلا واحد جير كلا أو بحنتو تهاي أفر أو بلاد رسارة وحي فافهنو ديري واحد تكالهري تا تلفون الله إمارة لكشري هوميس لمتل حفيزك واحو لا لنانا رول هيلنغام نيروبي كينيا كالهرير تلفون الله شاشدك